shirka golaha wasiirada ee xukuumadda soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada muqdisho waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre iyadoo maanta lagu soo hadalqaaday ajendayaal badan oo ay ka mid yihiin in la furo waddooyinka halbowlaha u ah magaalada muqdisho oo muddooyinka ku dambeeyey ay cabasho ka keeneen dadka reer muqdisho taasoo loo xiray sababo la xidhiida dhinaca amniga. Sidoo kale maanta shirka waxaa lagu falanqeeyey doorashada ka dhici doonta Soomaaliya waqtiyada inagu soo aadan, taasoo shirka golaha wasiirada si qoto dheer looga hadlay sidii ay uga dhici lahayd doorasho cod iyo qofa guud ahaan dalka Soomaaliya. Gabagabadii waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Injineer Yariisow qodobadii ka soo baxay shirkaas. Arrimaha amniga, wasiirka amniga wuxuu ka warbixiyey xasilinta caasimadda iyo dalka howlgallada ka socda, aadna loogu soo dhaweeyey kaalinta shacabka ay ka qaateen janin gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ka wada shaqeynaya waddooyinkii la xirxiray amniga darteed. Arrimaha amniga soo hagaagay in qaarkood la furi doono dhowaan. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ayaa warbixin siiyey golaha wasiirada ku saabsan guddiga siyaasadda heer wasiir oo laba isbuuc lasoo dhaafay ka hadlayay siyaasadda iyo jiheynteeda. Waxaa laisla gartay sidii lagu heli lahaa doorashooyin hal cad hal baq ah, in ay xukuumaddu aada diiradda u saarayso mudnaan gaarana siinayso, bacdama ilaa xad amnigii abaarihii iyo hagaajintii maamulka maareynta maaliyadda la qabtay hadda in loo soo jeesanay sidii shacabka maaragtay loo xaqiijin lahaa in doorashooyinna la qabanayo, shuruucdii doorashooyinkana la hagaajinayo, dib u eegistii dastuurkana la dhamaystiri doono, shuruucda kale u baahan ama dib ujeesiinta noqotana maanta shirka golaha wasiirada waxaa lagu magacaabay hanti dhowrka guud ee qaranka oo loo magacaabay Maxamed Cali, kaasoo ah nin aqoonyahana oo ka soo shaqeeyey. Ugu dambeyntii golaha wasiiradu waxay cod aqlabiyada ku agsixiyeen oo wasiirka maaliyadda uu soo jeediyey in Maxamed Cali loo magacaabo hanti dhowrka guud ee qaranka. Maxamed Cali waa shaqsi haysta shahaadada masterka oo loo yaqaan MBA-ga, sidoo kale shahaada accountancy ka haysto bachelor-kiisa, haddana ka shaqeynayay dowladda Maraykanka, gaar ahaan Washington. Muxuu ahaa dowladdeedii ayuu ka ahaa chief financial officer oo runtii heer muxuu ahaa Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere Star TV. Xarunta madaxtooyada magaalada Muqdisho.